xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo saaka u ballansanaa inay ka doodaan wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga oo ay golahaasi u soo gudbiyeen guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland. xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa soo jeediyey in xeerkan uu yahay xeer ballaadhan loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka soo baaraandegaan waqtina ay u helaan sidii xeerkani ay markaasi u soo akhrisan lahaayeen. qaar ka mid ah xildhibaanada oo tilmaamaya muhiimadda uu qaranka Soomaaliland u leeyahay xeerka dakhliga cashuuraha berriga ayaa waxay yidhaahdeen ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod geliyey xildhibaanada ogol in xeerkan laga doodo maalinta Sabtida, iyagoo xildhibaanaduna isku raacay in maalinta Sabtida laga doodo xeerkani maadaama uu muhiimad weyn u leeyahay qaranka Soomaaliland. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeys. dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda Yurub. abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaitka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacalladeeda. dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.